muxuu salka ku hayay kulanka magaalada muqdisho ku dhex maray garaad jaamac garaad cali iyo ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya xamse cabdi bare iyadoo ay ciidamada jabhadu furimaha uga baxeen macaluul daran oo soo food saartay deegaamada laascaanood iyo tale hoos yimaada ayaa xulufada bariga sool weli waxa ay ku dadaalayaan sidii ay xaaladda dhaqaale xumo uga bixi lahaayeen muxuu u qaban karaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo xilligii ay iska horimaadyadu ku dhex marayeen jabhadda iyo ciidamada somalilan magaalada laascaanood siin jiray taageero qarsoon kulanka garaadka iyo mas-uuliyiinta magaalada muqdisho dhex maray ayaa saddex qodob salka ku hayay waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna garaadka guud ee bariga sool garaad jaamac garaad cali ayaa maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya waxaana uu la soo muuqday ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya xamse cabdi bare iyaga oo sawir ku wada jira xamse ayaa taageero mug iyo miisaan la isla garab taagay markii ay iska horimaadyadu ka socdeen magaalada laascaanood xulufada bariga sool iyadoo la ogaaday diyaarado saanad milatari sida iyo sida oo kale agab caafimaad inuu u soo diri jiray si joogta iyadoo marxaladaasi ay abaal uga hayaan ayaa iminkana sida ila wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen ay qaylodhaan ula tageen garaadada iyo sida oo kale hogaamiyeyaasha jabhadda magaalada laascaano xaalad dhaqaale oo ba-an oo soo food saartay ayayna la daala dhacayeen maalmihii ugu dambeysay taasi oo dhaaftay heerkii ay qarin lahaayeen iyadoo garaad jaamac garaad ismaaciil cod uu ku canaananayay deegaan hoosaadkiisa oo bixin waayey dhaqaalihii qaadhaanka ahaa ee lagaga soo duugay iska horimaadyadii somalilan iyo ku dhex maraayay jabhadda halkaasi xaaladda tani oo maalinba maalintay ka dambayso sii adkaanaysay sababtayna in ciidan beeleedyadu ay ka baxaan furimaha difaaca ee ay ka ilaalinayeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayay haatan garaadadu u qaylo dhaaminayaan iyaga oo doonaya in lala soo gaadho dhaqaale iyo saanad ciidan oo deg dega waana ujeedka safarka garaad jaamac garaad cali ee magaalada muqdisho uu ku qotomay kulanka ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya iyo garaadka dhex maray ayaa ila wareedyo hoose sida ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen lambar kow waxaa lagaga wada hadlay sidii dhaqaale iyo sida oo kale sahay degdega loola soo gaari lahaa ciidan beeleedyada magaalada laascaanood difaacaya ee haatan aadka uga warwarka qaba inay weeraro ku qaadaan aanay iska difaaci karayn ciidanka somalilan qorshe shirqool ah oo somalilan ka dhanahaa ayaa dhowaan si weyn baraha bulshada loogu faafiyey kaasi oo uu diyaarinayay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ciidan dhan 2500 oo askari doonayay inuu usoo raro magaalada laascaanood ila wareedyada ayaa intaasi ku daraayay inay qorshahaasi si cad uga hor yimaadeen ciidamadii lasoo raraayay kuwaasi oo caddeeyey ujeedkii loo tababaray in aanu ahayn kan loo diray haatan qorshahan oo ay si weyn uga wada socdeen xulufada bariga sool ayaa haatan garaad jaamac iyo xamse cabdi bare ka mid ahaa qodobada ay kaga wada hadleen kulankooda ee ugu muhiimsanaa qodobka saddexaad ahaana kan ugu dambeeya xogta ay ka heshay warbaahinta xuquuqaal kulankan ayaa laysku afkartay wada shaqayn toosa taasi oo ay ka wada soconayaan laascaanood iyo magaalada muqdisho xamse cabdi bare ayaa ballan qaaday inuu hiil iyo hooba isla garab taagayo jabhadda tan haatan ku taltaal jirta inay la wadaagto magaalada ceeri gaabo ee xarunta gobolka sanaag iyo meelo kale xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada muqdishona halkaasi waxay ka aragtaa janis ifafaale muujin karaaya oo ay u arkayso inay kula wareegi karto guud ahaanba gobollada somalilan haddii kor loo qaado awoodda jabhadda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada milatariga ah ee somalilan markii ay lumiyeen fariisimadii ay ku lahaayeen bariga sool ayaa waxaa yimay tuhun iyo goldaloolo weyn oo ay xukuumadda magaalada muqdisho ka arrimisa u arkayso janis dahabiya maadaama oo ay guul lama filaana ka gaadheen qorshahoodii koowaad waxa ay diyaarinayaan qorshe labaad oo ay isugu ballaariyaan gobollada bariga ee somalilan dadaallo isdaba socdaah ayay u muuqdaan qorshihii fashilmay ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo kulanka garaad jaamaca iyo ra-iisul wasaaraha waddanka soomaaliya xamse cabdi bare kuwaasi oo lagu tabantaabinayo sidii loo qaadi lahaa tallaabo ka dhan ah midnimada iyo wadajirka somalilan wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.